dalladda ururada siyaasadda Soomaaliland waxaa ku boobay 15 urur siyaasadeed, kuwaasi oo iska kaashaday sidii loo midayn lahaa codka iyo cududda ururada isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan loolanka ururada siyaasadda ee loogu soo baxayo xisbiya qaran. Dalladdu waxa ay matashaa oo ku boobay urur siyaasadeed oo mabda ugu weyn ay ku midaysan yihiin uu yahay inay ka dhabeeyaan in tartanka ururada iyo asxaabtu ku dhaco wakhtigiisa, taasi oo u baahan inay yeelato daneeyaal u diyaara difaacidda xuquuqdooda, kuwaas oo leh ujeediyo hadaf midaysan. Haddaba shir jareed isugu yimaadeen ururada xubnaha ka dalladda oo ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa waxay go'aan ku gaadheen in si ay u yeelato nidaam dalladdu in leelo cid hawshaasi u xil saaran. Sidaas awgeed waxaan bulshada reer Soomaaliland ku wargelinaynaa in dalladdu ay matalaan oo qoraal ama hadal ay soo saari karaan oo keliya afhayeenka iyo xogayaha dalladda loo doortay, oo ah afhayeenka urur siyaasadeedada Soomaaliland Dr Saleybaan Ciise Axmed xag la toosiye iyo xogayaha ururada siyaasadda Soomaaliland Xamse Xasan Axmed. Haddii ay xubin tahay, haddii kale waxaa ka reeban inay ku hadasho magaca dalladda. Sidoo kale wixii kulamo rasmi ah ee dalladdu la gelayso danayayaal kale ama guddi kasta oo dhexdhexaadineed waxaa matalaya oo lala xidhiidhaya madaxda dalladda. Sababtaas awgeed waxaan la socodsiinaynaa saxaafadda madaxa bannaan in ay sidaas ula socdaan, isla markaasna ku ixtiraamaan dalladda, nidaamka ay dhisteen xubnaha dalladdu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.